Shirkadda Ifia Trading and Public Service xarunteeda cusub ee magaalada Muqdisho ayaa laga furay isla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ifia waxyaabaha ay ku qabanayso waxaa ka mid ah soo saaridda fiisaha waxbarasho ee ardayda doonaysa inay wax ka bartaan dalkan Turkiga. Waxa kale oo ay kula fududeynayaan fiisaha caafimaad iyaga oo sidoo kale kuugu adeegaya si hufnaan ku jirto. Shirkadda Ifia Trading and Public Service ayaa xarunteeda koobaad ku taala magaalada Ankara ee wadankan Turkiga, waxaana maamulka shirkadda oo goobta ka hadlay uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed si hufan loogu adeego. Cabdullaahi Muuse Cabdi oo ku magac dheer Ifia ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ku soo hirtaan waxaana uu sheegay inay ugu shaqeyn doonaan sida ugu macquulsan oo ay tahay in ardayda Soomaaliyeed ee doonaysa inay wax ka bartaan wadankan Turkiga ay fiisayaasha ugu soo saari doonaan si sahlan iyaga oo dhanka kalena caawin doona oo fiisaha caafimaadka iyo isbitaaladaba la raadin doona dadka xanuunsanaya. Allah u boogadhaye. Bismillahirrahmanirrahim. Kusoo dhawaada shirkadda Ifia Trading Public Service xafiiskeeda magaalada Muqdisho oo maanta laga furay wadada shaqaalaha shirkadda. Shaqooyinka kala duwan idin qaban doonto waxaa kamid ah soo saarista fiisooyinka caafimaadka, waxbarashada, dalxiiska ee wadanka Turkiga. Shirkadda shaqooyinka kale idin qaban doonto waxaa kamid ah hadii uu Rabbi qadar insha Allah imtixaanaadka yooska sanad dugsiyeedka 2020-2021 inaan ka qaban doono magaalada Muqdisho hadii uu Rabbi qadaro. Shirkadda shaqooyinka kale idin qaban doonto waxaa kamid ah in ay idin sameyso dalxiiska wadanka gudihiisa iyo wadanka dibadiisa. Shirkadda xafiisyo kala duwan ay ku leedahay wadanka gudihiisa iyo dibadiisa sida wadanka Turkiga gaar ahaan magaalada Ankara, magaalada Muqdisho iyo magaalada Doolo gobolka Gado. markale waxaan leenahay kusoo dhawaada aadan maasantiin. Shirkadda Ifia Trading and Public Service xarunteeda ugu weyn ee magaalada Ankara ayaa dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool si weyn u mahdiyeen marka loo